haddii caqligiinu keeni waayo dulaalka galmudug inaad la xisaabtantaan oo galmudug state-kaas uu yahay aad ka bedeshaan ood maaragta wax qabataan haddii caqligiinu keeni waayo ilmihiinna wixii xirta ayagaadnaba ku filayna. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay waa ay soo qabanqaabisay madasha badbaadada galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, aqoonyahanno, dhallinyaro iyo haween ka soo jeeda galmudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay madasha badbaadada galmudug ayaa waxaa looga hadlayay dib u dhaca siyaasadeed ee galmudug iyo ka tashiga halista ka jirta si loogu gudbin lahaa. Guud ahaan dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in sannadihii lasoo dhaafay wax horumar ah aan laga sameynin galmudug, sida waxbarashada, caafimaadka iyo mashaariic horumarineed aan laga fulinin maamulka galmudug. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in saddex waxyaabood galmudug ay ku habsato ay ka mid yihiin abaaro, dagaalo iyo cudurro. Waxaan rabaa inaan u kala garnaqo galmudug iyo axmed qoorqoor. Ninka la yiraahdo axmed qoorqoor oo laba sano iyo bar ka hor korna looga keenay oo TOR lasoo siiyey oo shaqo loo soo diray oo muraad galmudug ka lahaay iyo galmudug isma mahadin, iskuma liibaanin, kalama faa'iidin, waxayna maanta joogtaa laba sano iyo bar kadib in galmudug ay taagan tahay meel cidla ah. Hadday run naga tahay inaan galmudug wax ka qabanno, galmudug maanta waxay u baahan tahay waxqabad weyn, inaan qoorqoor iyo qof iyo inaan ku mashquulno meeshayda ma taallo. Waxaan u baahannahay aan ka run sheegno, aan shaqadaas qabanno oo aan u istaagno inaan badbaadinno dadka galmudug ee walaalaha ee isdilaya ee wax cadaawadu ka dhaxayn inay isdilaan aan diinno. Waa arrin cajiiba arrinta galmudug taalla. Haddii laba nino walaala ah maamulkii ay isaga hor yimaadaan, haddii mid cadow loo aqoonsado waa shid. Aad u jeclaa oo maanta cawaaqib xumo ah state-keena state kugu liito inuu noqdo, waana state-ka intaasoo qofay degan tahay. Waa waddan burbursan, madax leh, madaxweynaheena hadda ka soo horjeedo shan sano iyo bar ee hadda aan soo dhaafnana si aan qeyrul caadi ahayn loogu tuntay. Galmudug dowladdii loo dhisay ugu dambeysay waa sida loo sheegay waxay u qabataaba yaraata ma jirto. Waxay waxa ka qaban weydeen hadda haddaan raahnoyo hal la sheego lama hayo, hogree galmudug diyaar waxay u ahaayeen u heelnaa inay la shaqeeyaan. Laakiin qof asaga aan ku talagelin inuu shaqo u qabto oo dad kale u shaqeynayo waxa laga sugaa waxay noqonayaan wax aan waxba ka jirin ay noqonayaan. Maanta waxay u egtahay galmudug inay u baahan tahay meel laga soo qabo karo in la keeno. Horta madaxda galmudug sheeganaysa waxay idin qiraya oo runtii aana ka been sheegayn oo khiyaar ragga joogta ay markhaati iga tahay galmudug waxba idinkagama qaban, laakiin magacaan idin kugu haynaa. Magacu marka waa magaca dadku isku dilayaan oo hadda la sheegay oo iyaki dhib dhexdooda ka haysto. Marka ani waxaan raacsanahay abukaata Yaxye halkan hadalka uu ka yiro dib u heshiisina u baahan tahay waxay u baahan tahay meesha qoorqoor ugu yimid in badan ay ka hooseysaa maanta. Geed harweynoo la wada harsaado, galmudug waa geed harweynoo la wada harsaado, habsaan uma quurahan baahalyaan u diirahayaa, hoggaanka raggahan u hahaayo habsaan ka biiday, halyeeyaadiyo howinaan haybsanaan rabnaa, hambal yaqaasaya ducaa haybadeenu tahay, alloo waad haabateen hodayaanasi. Galmudug waxaa ahaaye maamul xumo midda ugu dambeysa. Waxaan ogsoonahay oo laga dhawaajiyey galmudug waxay leedahay dowlad goboleed heykalkii ayaa dhisan, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay xukuumad, waxay leedahay agaasimayaal iyo madax qaybeedyo nidaamkii ay leedahay. Laakiin markii heykalka laga fiiriyo way dhisantahay, gudaha marka la garo galmudug waxba kuma jiraan. Waxaan u baahannahay marka meeshaas waa meesha sartu ay ka quruntay oo wax kasta laga daaweyn karo. Haddii reer galmudug aysan u kicin intaan meesha fadhisa, waa unug ama waa badbaadadii meesha ay ka bilaabanayso waa. Inta kaloo maqan oo reer galmudug waxaan u baahannahay inay badbaadadan kusoo biiraan. Oo maxaa la yidhaahdaa qoorqoor iyo madaxnimadiisa say ku yimaadeen waa la ogyahay. Danayn dadku ay danaynayeen iyo muxuu ahaayey in rabitaanku ma uusan imaan wuxuu ku yimi qandaraas, qandaraaskiina wuu dhammaaday,
قدراس كوحة وتي فرماجي فهذا وتي وحن وجدد هاير إني مركلة هاي حكم كدل كيكوسو لابتان هذا قدراس كو دماضي قفكي قدراس كالله درسدنا محوهاي ولي ماشي جوغو وحن سلاي هاي ده قدراس كالي هادا ون يوسوغي يان سلاي هادا عدو حدر سنة سنة موغي اللي يري أمني ميال وعدالة مطال ووحيا لمجره ووح لغبة مجره ما ملكور دن آن وسو جيسانو هلا بدلو حلبان هذه هلا لها الله سديتا يا سقالك حلبان ما ملكا ها بدلين لابا بقول يا أفريا طبان ايا ما ملكي يجيرو فدرالك ها بدلي ووحان هرو دعوه باقا الله وضحان ودريا بارلمات كان بارلمان كان قلمو دوغا فرديت كانو بحي ايا كان وحان الوط المابان امالايا كليا مركي قلمو دوغا لغاد قورقور كريين لغاد الله امالايا waan leeyahay nimayow waxaad matalaydeen shacabka Soomaal ee shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Galmudug waxa aad tiina way soo gtiina anaguna way soo gnahay intaan ka badan isku ma dambaabi karne nimayow ilmihiina waxay xirta laakiin waxaan u baahanahay amni waxaan u baahanahay good leader waxaan u baahanahay dibishisiin waxaan u baahanahay iska adduunka wuxuu rabo dhan baan u baahanahay kaliya waxaan rabnaa Galmudug in loo istaago anagu hadaanahay gabdhaha waa taaganahay raganagina waa soo istaageen قلمد وحي وباهنتا ديبيشيسين دبا يعني إن أذير وان أنفيع ويسي واكو بدلينا أود داسا أي لهي نسي هدان نحي غير عدادي تيادا كالي أيان دارادا نحيسا سي قوني أما سي قود غير قوالادا نحي هانتي بدانا أو باهنا انجيسيال بدانا أو حدانا يعني أبار يعولاد يقلب بدانا إلما ذير يالو حقين لغا حيستا محان حيستا محان نجا قلدن حقيه وسعنا كوه يا رئيس صار يو نبلا أنت ذات كيجي ولا لها يجي يدرس كيجي نحت الله ولا لي على شغل نسوي يسويه نبض بينه قبعة أنتي ما إيمان مسؤولية دي شغل نو قبر الله مرقاتها كتير إلى يصير إيمان عدي شغل نو قبر الله لبو على وجبة حد يرسيق وقصر هيا وحدنا على قبلها لما تنحل دبانو قعنت تاكته بدكي كشق ينجري أحمد قرقورا كم إذا على هذا بيسسك كفرتي وليجري قعنت أتاك حافوا قبقبينينا عبد الكريم قولوا قبقبينينا انتي بوانو ليهين انتي وكالي ديارو يهين إني قبقبين مركيس سيسة تاسو لعن حسن شيخ محمد مدحويناها قرنك وحان فرينا إلا داسا لغا هرتغو أحمد أسافودود دبرك هلا قدر باحو asoo caafimaad qaba jidka la tuso ugu dambeyn waxa munaasabadaas oo gabagabeeyay gudoomiyaha madasha badbaadada Galmudug Cali Maxamed Maxamuud waxa uu sheegay in maamulka Galmudug haatan jira oo fadhiid naqday loona baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo ma hanin cays ma hanin jacleys mar waxaan ku soo koobi anaga intaanan hadaan maanta sidii la sheego aan u midowno Galmudug anaga la rabaa bulshada isma bedelayso ilaa anaga aan isbeddelo runtii runtii تم لا إيرك كتيم هذا نلديه ما يسمر إسكسي هذا لما هو أنا التكليف مركانه ونكر كعينا شركان وحها آية كتالين تي جواد وصيح الرياضة ما أنت آن إذا كومر تغني الرجال مذوق قفي ربا واسوبي مذا حذا هكان كجل مذوق عن نجحن وقت جهاد لما يستنى صح معهن صدح بريها دي وقت جل جبت بعدي كري اللي قول لسه نص كيلومتر سوهر مر معها